runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, haddii ahaan lahayd roob yarida, haddii ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaa'id u yimid, haddii ahaan lahayd Covid-ka, iyo haddii ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kale fogfog ee dalka. Roobkii oo aad u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitarian-kii oo ayna siin jireen wadamada deeqbixiyaasha donoriska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkan ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanayay January, February iyo March oo ah xilli aad dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka, roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto feeminkii dhacay 2011 ama 2011. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay inaan tabakalno, Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saacidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaga looga dhargaa inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga waxaysi siino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina cid kale wax kastoo ay nasiisana mooda deeqayso. Sidoo kalena waxa ay nasiiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay-adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socda. Bini'aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socda si uga hortago dhibkii ay keeni lahaayeen. Sida aad u soo abaabusheen, waxaan rajaynayaa in aad si dibli ah oo hoose aad u geli doontaan. Waxaan rabaa oon hilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badana loogu gurmado meelihii hore ay ugu bilowdeen abaaraha, sida Jubbaland oo mar hore ay ka bilaabatay droughtska, iyo meelaha hadda ay ku sii zaa'idayaan sida South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland. Dhammaan dalkoo dhan wuu u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa in aad ka soo saartaan statement khusaysa arrintaas, war saxaafadeed ku wajahan arrintaas. Anigana 24 saac 365 waa idin garab taagana, diyaar ayaan u ahay mar kasta. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland.
هذا si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees tayo wa telesom